munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jaray xafiis cusub oo xisbiga kulmiga ka furtay degmada Deere Salaam oo dhinaca waqooyiga ka beegan magaalada Hargeysa. Munaasabadani ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland agaasimayaal, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Maalik iyo kuxigeenka wakaaladda biyaha Hargeysa, gudoomiyaal kala duwan oo qaar salaadiin taageerayaasha xisbiga kulmiga ku dhaqan degmada Deere Salaam. Waxaana munaasabadan ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Deere Salaam iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga kulmiga degmadani Deere Salaam, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga muxaafadka ee kulmiga ee degmada Deere Salaam, waxaana dhammaantood ka mara kacin taageerada mugu iyo miisaanka la ay u hayaan xisbiga kulmiye, waxaana hadaloodii ka mid ahaa marka ay problem isku dhaca baabuurta wakaaladda ayaan ugu gurmanaa. Baabuurta wakaaladdu waxay ka mid yihiin baabuurta degmada. Aad iyo aad ayaan ruuxanta ugu mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda biyaha sida wanaagsan ee geesinimada leh ee ugu gurmanayo mar walba dadkiisa kuwa dhibaataysan ee aanu annagu awoodi kari weynay inaanu gaadiid aan u dirno. Maamulka gobolka xisbiga kulmiye waxaan leeyahay hambal iyo waan salaamayaa dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum. Waxaana murashaxa madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo marwada mustaqbalka Rooda Axmed Cumar, dhammaan madaxda heer gobol, heer qaran, heer degmo, dhammaantii waxaa lagagu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynaynaa xarunta degmada Deere Salaam. Waxay igun halkaasi ka hadlay salaadiinta iyo waayeelka ku dhaqan degmada Deere Salaam, waxaanay ka markhaati fureen xaqabadka ballaadhan ay dowladdu ku tallaabsatay, waxaanay carabka ku adkeeyeen inay mar kale jagada madaxtinimada saarayaan. Musharaxiinta ka sharaxan xisbiga kulmiye, maareyka kuxigeenka wakaaladda biyaha Hargeysa iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda Boosa iyo Isgaarsiinta, farasaabo gobolka Maroodi Jeex, gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee kulmiye Maroodi Jeex oo iyaguna madashani ka hadlay, ayaa ku nuuxnuuxsay taageerada kala duwan ay dadkani u hayaan xisbiga muxaafadka ee kulmiye, waxaana hadaloodii ka mid ah wada shaqayn buuxda ayaa naga dhaxaysa hadaan nahay wakaaladda biyaha. Waxaa la yaalaa wixii dhibaato ka yimaada xaggeeda iyo wixii ay mushkilad nola yimaadaan way ogiyeen, iyagu halkan ay ka fureen oo ay ka sheegeen oo ku noqon maayo taa. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, xisbigeennu waa xisbiga ogeedeen ee aad u ordayay, imikana in ka badan buu sii ordi doona haddii la yidhaah xukuumaddana dawan ka tirsannahay oo mucaarid manihin saake xisbul xaakim baynu nahay. Dad badan oo runtii dee xisbiga ah oo deegaanka joogaana runtii waa jireen oo aad iyo aad runtii u mudnaa iyaga laftoodu inay dee ka qayb galaan, laakiin inuunbay magacu dee ay gaadhi karaysaa runtii. Dhammaanteense kambeynaris baynu wada nahay, wax keligood ku koobanna runtii hawshu ma ahayn. Dhammaanteen waxaa laga doonayaa inaynu noqonno dadkii kambeynka iyo hawsha mustaqbalka ee xisbiga runtii geli lahaa. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland iyo sidoo kale wasiir dowladaha wasaaradda amniga, waxaanay carabaabeen sida mugga iyo miisaanka la isku soo abaabuleen dadkani ku dhaqan degmadani Deere Salaam. Waxaanay sidoo kale u mahad celiyeen wakaaladda biyaha Hargeysa, waxaana sheegay in mar walba wakaaladda biyuhu ay garab taagan tahay cid kastoo tabaalaysan iyo sida ay ugu heelan yihiin in biyo ku filan dhowaan caasimadda gaadhsiiyaan. Waxaana hadaladii mas-uuliyiinta ka mid ah sida tan: waxaan jecelahay inaan uga mahadnaqo maamulka degmada ee garatay inay xisbigii xafiiskii ugu wanaagsanaa uguna horreeyey ee ka baxsan caasimadda laga furo maanta. Waxaan leenahay intii naga shaqaysay iyo intii soo qabanqaabisay iyo inta taageerteeba shaki nagagama jiro in aad tihiin kulmiye oo aad muxuu u soo dareeri doontaan dharaarta codbixinta haddii la yidhaahdo, waayo waxa weeye haddii aynu halkana wax ka sheegno dharaartaana haleeli weyno waxaynu waxa weeyaan iyo coldaashi. Waxaan idinku dhoorinayaa inaad waxaad maanta halkan ka leedihiin dharaartaana rumaysaan. Cabdullaahi Maxamed Faarax, Cabdulla Raash, Telefishinka Caalamiga, Kalsan.